sanadkii ii dunida ayaa wajahday dhaqaale burbur xoog leh oo ka soo bilowday dalka maraykanka si dhaqse ahna ugu fiday dhammaan daafaha dunida gaar ahaan dalalkii yurub dhaqaale burburkan ayaa waxaa sabab uu ahaa hay-adihii dhaqaalaha iyo bangiyadii waaweynaa oo isku koobay dhaqaalihii iyo hantidiiba deymahana u bixinayay si bilaa shuruud ah wakhtigan ay dunidu la dalaadhacaysay musiibaddan ku habsatay dowladihii iyo dalalkii kala duwanaana ay ku mashquulsanaayeen xal uhelidda dhacdadan waxa soo ifbaxay shakhsi aan ilaa maanta la aqoonsan cidda uu yahay shakhsigan ayaa isbeddel weyn ku samayn doona habdhaqanka maaliyadeed ee dunida ninkan aynu ka hadlayno ayaa loo yaqaanaa satushi na kamuto waa yegleelaha nidaamka lacageed ee bitcoin ma jirto cid garanaysa haybtiisa ama aragtay muuqiisa waxaa keliya ee laga hayo waa warqad ka kooban sagaal beij oo laogu magacdaray white beber ama warqaddii caddayd oo uu si qeexan ugu sharaxay qaabka ay u shaqayso lacagtani ka dibna si gebi ahaana ayuu u qarsoomay ilaa maantana wooletkiisa oo ay ku jirto hal milyan iyo boqol kun oo bitkoin oo u dhiganta toddobaatan iyo lix bilyan oo dollar lama dhaqaajin lacagtan tan iyo maalintii la sameeyey bitkoin haddaba maxay ahayd sababta uu isku qariyeyey ninkan sideesa u shaqaysaa lacagta bitcoin waa su'aalaha aynu ku qaadaadhigi doonno muuqaalkeennan maanta magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina oo waaberi midiya ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta ideed yo tobankii bishii sideedaad sannadkii labadii kunyosideeddii waxaa markii igu horraysay maragta internetka laga sameeyey websait loo bixiyey bitkoin dot o r j websaitkan ayaa waxaa diiwaangeliyey shakhsi qariyey qofka uu yahay toddobaatan iyo labadii maalmood ee ugu horraysay samaynta websaytkan waxba loguma daabicin <cobie> bishiitobnaad isla sannadkiilabadii kunyosideeddii qof isku magacaabay saatushi nakamuto ayaa websetkan ku shaaciyey inuu sameeyey lacag dhijitaal ah oo la dhaho bitkoin lacagtan ayuu tilmaamay inuu u sameeyey inay si toos ah isku dhaafsadaan dadka caadiga ah iyaga oo aan sii marayn daraf saddexaad oo uu ula jeedo bangiyada iyo hay-adaha dhaqaale ee la midka ah wuxuuna bayaankan ku lifaaqay qormo ka kooban sagaal bej oo uu ugu magacdaray whitebeber ama warqadda cad qormadan ayuu ku qeexay qaabka ay lacagtan u shaqayso sida loo sameeyo iyo wax walba oo ku saabsan bitcoin warqaddan ayaa markii dambe loo aqoonsaday dastuurka bitcoin dastuurkan iyo lacagta bitkoynka ayaa tan iyo yegleeliddeedii isbeddel weyn ku samaysay nidaamka dhaqaale ee dunida satushinakamuto ayaa sababta uu lacagtan u sameeyey ku qeexay laba hadaf hadafka koowaad ayaa ah inuu rabo inuu meesha ka saaro darafka saddexaad ee u dhexaynaya labada qof ee lacagta isdhaafsanaya darafkaas oo noqon kara bangiyada iyo shirkadaha bixiyey kaararka bangiyada kuwaas oo faa'iido ka heleeya khidmadda ay ka qaadanayaan isdhaafsiga lacagahan halka bitkoynku uusan wax khidmad ah ka qaadanayn dadka adeegsanaya hadafka labaad ayuu ku sheegay inuu doonayo inuu meesha ka saaro maamulka iyo xakamaynta ay bangiyada dhexe ee dowladuhu ay ku hayaan dhaqaalaha bulshada bitkoynka ayaa la kala iibsadaa iyada oo aysan jirin wax sharci ama aqoonsi ay isdhaafsanayaan labada qof ee kala gadanaya taas oo meesha ka saaraysa dabagallada ay dawladuhu ku samayn karaan dhaqdhaqaaqa lacagtan iyo cidda adeegsanaysa haddaba sidee u shaqaysaa lacagta bitkoynku bitkoin ayaa ka kooban balokiyo bolog kastana wuxuu ku xiran yahay bolog ka horeeya sidaas ayay ku noqonaysaa sirsirad balookiyo ah oo isku xiran ama waxa afka qalaad lagu dhaholokhain blogkii igu horreeyey ayaa waxaa sameeyey satushi nakamuto bloggan ayaa ladhahayay blog asaaska ama blog ziro tobankii daqiiqaba waxaa bitkoynka ku soo kordha blog cusub satushi ayaa sameeyey nidaam tirada guud ee laga soo saari karo lacagtan ku xadidaysa koob iyo labaatan milyan oo bitkoyn samaynta bitkoynka ayaa ah sida qodidda dahabka oo kale balse kaga duwan in qodiddani ay tahay qaab dhijitaal ah dadka sameeya bitkoynka ayaa adeegsada kambiyutarro aad u awood badan si ay u xalliyaan koodharh isugu jira xarfo iyo xisaabo kala duwan koodhadhkaas oo xallintoodu ay sababayso curashada bitkoyn cusub qofkii ku guulaysta xallinta koodhadhkan ayaa abaalmarin ahaan u helaya labiyo toban iyo bar bitkoyn ah bitkoynkan abaalmarin ahaanta loo bixinayo ayaa si yaraanaya maalinba maalinta ka dambaysa ilaa laga gaarayo xadka ugu sarreeya ee ah koob iyo labaatan milyan markii lambarkaas la gaaro cidna awood u yeelan mayso inay samayso bitkoyn cusub tallaabadan ayuu satushi uga gol lahaa in aysan hoos u dhicin qiimaha lacagtan ee la isdhaafsanayo bitkoynka ayaa markii ugu horraysay shan iyo toban sanna ka hor ku bilaabantay in lagu kala iibsado wax ka yar soddon sinti halka ay maanta gaarayso halkii bitkoyn toddobaatan kun oo dollar haddaba aynu u nimaanno su'aasha ugu muhiimsan ee ah maxay tahay sababta uu isla qariyo ilaa haddana aan loo aqoonsan maskaxdii ka dambaysay bitkoyn ee saatushi nakaamuto sida aynu soo xusnay aasaasihii bitkoynka ayaa bilowgii horeba qariyey shaksiyaddiisa xitaa magaca loo yaqaan ee saatushi nakamuto ayaa la tuhunsan yahay inuu yahay magac aan jirin oo uu isagu isku bixiyey lamana oga ilaa wakhtigan waxa uu yahay ma ninba mise waa gabar ma wuxuu ahaa hal qof mise koox ma jirto cid ka jawaabi karta wakhtigii ugu dambeeyey ee uu qof la xidhiiro ama uu wax daabaco ayaa la tilmaamay inay ahayd sannadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii wixii wakhtigaa ka dambeeyey shakhsiyadda saatushi nakamuto ayaa si gebi ahaan ah uga qorsoontay internetka waxaa muddadiiba mar soo baxa dad lagu tuhuunsan yahay ama iyaguba sheegta inay yihiin saatushi nakamuto laakiin ma jiraan wax xaqiijinaya sheegashadoodan sidoo kale waxaa jira aragtiyo dhowr ah uwaas oo fasiraad u raadiyeeyey sababta uu ninkan isku qariyey aragtiyahan qaybtood ayaa qaba in sababtu ay tahay in hadafka ninkan bilowgii horeba uu ahaa inuu lacagta u sameeyo dadka oo dhan qofnana aysan ku xirhnaan xitaa isaga ha ahaatee halka qayb kalena ay qabaan in sababtu ay tahay inuu ka cabsanayo in ay waxyeeleeyaan dadkii uu markii horeba hadafka ka dhigtay inuu meesha ka saaro kuwaas oo ah bangiyada iyo hay-adaha la midka ah kuwo kale ayaa iyaguna qaba in ninkan uuba dhintay labadii kun iyo afar iyo tobankii iyaga oo u sababeeyey in lacagihii ugu horreeyey ee bitcoyn ah ee uu isagu sameeyey lana aaminsan yahay inuu weli isagu leeyahay aan wakhti dheer la adeegsan oo ay akoon isaga jiraan ilaa maantana aan la dhaqaajin khubarradda ayaa tilmaamay inay suurtagal tahay in shakhsigani uu ahaa shakhsi jabanaes ah si fiicanna u bartay luqadda ingilishka waxayna ku tuhumaan shakhsi la odran jiray halfin geeriyoodayhiieedaadsannadkii laad kuofaroobakii shakhsigan ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee iibsada bitkoin sida ay ahaataba shakhsigan ayaa la tilmaamaa inuu maanta yahay bilyaneer waxaynu u jeednaa satushinakamuto haystana wax ka badan hal milyan iyo boqol kun oo bitkoyn ah oo u dhiganta toddobaatan bilyan oo dollar haddii maanta la aqoonsan lahaana wuxuu kaalmaha ugu horeeya uu ka geli lahaa dadka ugu hantida badan dunida